soo dhawaada warka galabnimo ee calansida media, fadlan haddii aad nugu cusub tahay subscribe saaran kombeelka furudda ah wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo talaadaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog guddoomiye mursal oo digniin adag ka soo saaray kuraasta baarlamaanka federaalka soomaaliya ee la xawilinayo sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa ka hadlay guushii shalay ee u gaartay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee qaramada midoobay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo shalay ka hadlay doodii xeerka asteynta kuraasta ee golaha shacabka hor yaalay golaha ayaa sheegay in kuraasta loo wareejiyey gobollada aysan deganayn beeshii laheyd ay khatar ugu jiraan inay lumaan ayuu yidhi guddoomiyaha ayaa si gaar ah ula hadlay xildhibaanada sida ku talagalka ahi gobol aysan beeshiisu deganayn ugu wareejinayo kursiga ay ku fadhiyaan isagoo ugu digay in kuraastaasi ama kursigaasi uu marka dambe lumi doono kuraasta waxaa loogu talagalay ayuu yidhi in dhammaan shacabka soomaaliyeed ay u tartamaan adiga waxaa laga yaabaa in kursiga inta qaado aad geyso meel aysan deganayn bulshada oo isku leh kursiga ayuu yidhi oo iska leh kursiga waxaana suurtagal ahi maadaama beeshii lahayd gobolkaasi deganayn adigana lagaa tiro badan yahay kursiga lagaaga guuleysto ayuu yidhi guddoomiye mursal guddoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi adiga oo ku fakerayo sanadkan in aad soo laabato khatar hagelin ayuu yidhi kursiga bulshada aad ku metesho oo xaq u leh inay u wada tartamaan guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciladaasi ay kusoo noqnoqotay dadka kuraasta iska lahaa taasna ay u baahan tahay in laga fakero inta aysan dhicin hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya iyadoo beelaha qaar ay durbaba bilaabeen cabasho ay ka qabaan xeerka asteynta kuraasta golaha shacabka oo haatan doodiisu ay ka furan tahay fadhiga golaha shacabka kaas oo kuraasta qaar lagu qoray gobollo aysan degin beesha iska leh si kastaba ha ahaatee maanta ayaa la filayay in halkaasi saxiixaan islamarkaasina u codeeyaan saacadaha soo socda ayaa loo codayn doonaa codsigaasi dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo ka hadlay guushii weyneed ee soomaaliya ay gaartay ama ay ka gaartay qaramada midoobay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ugu hambalyayay shacabka soomaaliyeed iyo golayaasha dowladda federaalka soomaaliya guushii taariikhiga ahaa ee dhanka diblomaasiyadda kadib markii ay dalkeena loo doortay guddoomiyaha golaha guud ee qaramada midoobay madaxweyne ku-xigeenka qaramada midoobay madaxweynaha u weheliyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane axmed ciise cawad ayaa mareegta internetka kula xiriiray madaxa ergega soomaaliya ee qaramada midoobay mudane abuukar daahir cismaan abuukar baalle oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha ayaa tilmaamay in hogaaminta soomaaliya ee golaha guud ee qaramada midoobay ay muujinayso ixtiraam iyo qadarin caalami ah oo uu kasbaday dalkeena sanadihii lasoo dhaafay taas oo ku aadan go'aamadeena arrimaha dibadda aragtiyadeena siyaasadeed iyo in shacabkeena soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladda ayna ka go'an tahay dibudhiska dalkeena ayuu yidhi soomaaliya waxay si buuxda ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamiga ah iyadoo ay inaga muuqata ayuu yidhi firfircooni hal abuur hogaamineed dhexdhexaadnimo ilaalinta xasiloonida gobollada wuxuu yidhi gobolka iyo ka shaqaynta danaha wadajirka ah ee dhinacyada horumarinta iskaashiga iyo wax wada qabsiga ee dalalka deriska ahi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane farmaajo ayaa ku bogaadiyay diblomaasiyiinta soomaaliyeed sida ay ugu go'on tahay soo celinta maqaamka iyo doorkii hogaamineed ee dalka uu ku lahaa caalamka isagoo uu rajeeyey ergegda soomaaliya ee qaramada midoobay u fadhiya in ay si mug leh uga soo dhalaalaan mas-uuliyadda adag ee la doortay dhankiisa danjire abuukar daahir cismaal abuukar baalle ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalka ergega soomaaliya ee qaramada midoobay ay ku doonayaan hirgelinta qorshaha iyo higsiga dowladda ee federaalka soomaaliya ee sanadka 2023 kaas oo ah in dalkeena uu ku guuleysto xubannimada golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo haatan codsigiisa la gudbiyey dhinaca kale faahfaahina ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada dhuusamareeb iyo ciidamada booliiska oo baadigoob ugu jira ninkii waxa dilay warar ka imaanaya magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada dhuusamareeb dil uu u geystay qof shacab ahi sida aan wararka ku helayno askariga dilka geystay iyo qofka shacabka ahi ee la dilay ayaa waxaa dhex maray muran waxaana xilligaa kadib askariga la sheegay inuu dilay qofkii shacabka ahaa ee la murmayey ciidamada booliiska magaalada dhuusamareeb ayaa durbaba soo gaaray goobta uu dilka ka dhacay waxa ayna ciidamada wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan askarigii dilka geystay oo la sheegay inuu halkaasi ka baxsaday magaalada dhuusamareeb ayaa tan iyo markii ammaankeeda la wareegeen ciidamada dowladda ammaankeedu ahaa mid aad u wanaagsan marka laga reebo in ay ka dhaceen dilal ay ciidamada ammaanka u geystaan dad shacab islamarkaasina halkaasi lagu soo waramayaa qaarkood in la qabtay si kastaba ahaatee ninkii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday islamarkaasina booliiska ayaa sheegay haddii ay soo qabtaan inay soo bandhigi doonaan
warar hoose ayaa soo baxaya inuu ra-iisul wasaare xasan cali khayr ku xanuunsan yahay dalkaasi khadr, isla markaasina isbitaal la dhigay. Wararka ka imaanaya dooxa oo sheegaya in khayr isbitaal lagu daweynayo, isla markaasina xog hoose ay heshay calansida media. Sida ay sheegayaan warar aan la shaacin oo ka imaanaya dalka khadar, xaruntiisa dooxa xasan cali khayr ayaa muddo gaaban galay isbitaal ku yaala magaalada dooxa halkaasi oo lagu daweynayo, isla markaasina xanuunkiisa si weyn loo shaacinin. Ma aha markii ugu horreysay oo xasan cali khayr u tago halkaasi si isdaaweyn. Labadii sano ee lasoo dhaafay, dhowr mar oo kala duwan ayuu halkaasi isdaaweyn ku tagay, iyada oo shacabka laga qariyay, isla markaasina gebi ahaanba la shaacin qorshihii halkaasi uu tagay. Wararka ka imaanaya dooxa ayaa sidoo kale sheegaya in xasan cali khayr loo geeyey halkaasi dhaawac kasoo gaaray madaxa kadib markii oo istaaga ka dhacay isaga oo ku sugan xafiiskiisa, taas oo gaarsiisay dhaawac, islamarkaasina dhaawaca uu kasoo gaaray asagoo xafiiskiisa ku shaqaynaya, islamarkaasina halkaasi dhaawac oo madaxa kasoo gaaray. Mar xiriir lala sameeyey xafiiska xasan cali khayr magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo arintaasi, shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaare khayr ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan safarka khayr ee dalka Qatar, islamarkaasina gebi ahaanba wariyaashii iyo dadkii sawirqaadayaasha ahay gebidoodba ay qariyeen. Khayr oo ah shaqsi faan badan oo sawiro iyo qoraalo la wadaago shacabka Soomaaliyeed marka uu safaro ku tago dalka dibaddiisa, ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Qatar ayaa ka gaabsaday in uu soo hadlo ama dalka la wadaago sawiro isaga oo dadka la wadaago sawiro isaga oo shaqo ku dhex jiro. Si kastaba ha ahaatee, caddeynta ugu weyn ayaa waxay tahay muddo 2 cisho ah ayuu halkaasi sii marayaa, ama 3 cisho ayuu kusii hoyanayaa dalkaasi Qatar, isla markaasina ilaa iminka wax sawira ama warbixina lama wadaagin baraha bulshada ama warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, safaradii ugu dambeeyey uu tagi jiray ra-iisul wasaare xasan cali khayr dalkaasi Qatar ayaa waxaa la arki jiray isla durbadiiba maalintii ku xigtaba marka uu seexdo subaxiiba asigoo la kulmayo madaxda sarsare ee dalkaasi, isla markaasina baraha bulshada iyo wariyihiisa gaarka ay soo tabinayo. Waxaa shaki ku jirin marka uu warbaahinta ku arko qoraallada ama warbixinada xasaasiga ahay inuu isku soo dayi doono in uu sawiro iska soo qaado isaga oo ku jiro shirar ama madax ku booqanaya xarumahooda si uu u beeniyo qoraalkii warbaahinada qaarkood oo iminka ka war helay inuu halkaas ku xanuunsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa arrinta xasan cali khayr. Dhinaca kale, xiisad salka ku haysa matalaadda Muqdisho oo ka dhex qaraxday Puntland iyo Hirshabeelle, isla markaasina xildhibaano culus oo u jawaabay xildhibaanada Puntland, kulan ay shalay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxay ay xubnahaasi la hadleen warbaahinta iyaga oo si adag ugu jawaabay hadalkii kasoo yeeray baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. War saxaafadeed ka kooban 13 qodob oo shalay ka soo baxay kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay matalaadda uu gobolka Banaadir ka helay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo sabtidii lasoo dhaafay ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Xildhibaanada shalay shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray baarlamaanka Puntland uu yahay mid aan xilligan loo baahnayn, isla markaasina uu kala fogaanayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxaan ka ogolaanay federaal oo ay noo keeneen gobol waxa lagu qaybsado iyagaa keenay, waan ka aqbalnay hal mar ma aanan dhihin war laba gobol baad haysataan. Markaa doodo walaalaheen waxaan u aragnaa inay tahay naceeb ay u qabaan gobolka Banaadir iyo dadka kasoo jeeda, waxaana ka yeeli mayno casirkii haddii aad hadashaan cishihii ayaan hadlaynaa, sidaa waxaa yiri mid ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan kale ayaa yiri haddii dowladdii madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed idinka shaqeyn weysay oo tiri oo tii Xasan Sheikh Maxamuud idinka shaqeyn weysay, haddana tan farmaajo ay idinka shaqeyn la'dahay Puntlandey si xisaabi isxisaabiya inta aanan la idin xisaabin, haddii aan madaxweyne aan garta ogoleen inta iska soo hor marisaan gadaal ka marteen oo ummadda aadan ka qaban idinka la idin yaaba, ayuu yiri xildhibaankaasi. Wasiirka amniga Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan maamulkaasi ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland uu ahaa mid caadifaysan oo Soomaali kala geyn kara, isla markaasina aad loogu xanaaqay. Waxaan halkan ugu jawaabaynaa, ayuu yiri, hadalkii xanafta lahaa ee kasoo yeeray baarlamaanka Puntland oo ahaa mid aad u cadifaysan oo kala geyn kara Soomaaliyo idil, waxaan leenahay hadalkaasi waxa uu abuuri doonaa in dib loogu noqdo dagaalkii sokeeya, ayuu yiri.